xiisad culus oo ka taagan weli dhulka Manishiibiyo, Mongab iyo ganacsatadii dhulkaasi iibsatay oo qoorta iskula jira. Reer Xarar Yaale oo lagu ammaanayo sidii ay isaga kiciyeen ganacsatadii qabsatay dhulka Manishiibiyo, iyo waxaan kula wadaagi doonaa xaaladii ugu dambeysay iyo dacwadda dhulkaasi Manishiibiyo oo gaartay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo boqotay like muuqaalka, sidoo kalena subscribe channelka si ay wararkeenu kuu soo gaaraan. xiisad culus ayaa waxaa la soo warinayaa in ay ka taagan tahay dhulka Manishiibiyo oo dhowaan shacab careysan iyo cagaftii ugu horeysay oo dad shacab ay leeyihiin ay ka kicisay ganacsato dhowaan halkaasi qabsatay. xiisadan ayaa waxa ay timid kadib markii la sheegay in ay qoorta ilaa iyo haatan iskula jiraan ganacsatadii dhulkaasi laga iibiyey iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mongab, iyadoo la sheegay in dhulkaasi uu si gaar u bixiyay gudoomiye Mongab ganacsatadaasina uu ka iibiyey. hase ahaatee shacabka reer Xarar Yaale oo kacay ay iska kiciyeen dadkii ganacsatada ahaa ee dhulkaasi ku habsaday, taas oo ilaa iyo haatan lala yaaban yahay sida ay u dhacday, maadaama xildhibaano iyo wasiiro iyo ciidamo culus oo ay wataan oo u dhashay beesha Mursadee ay gebi ahaanba duulaan culus ku qaadeen, isla markaana ay si xoog ah kaga kacsadeen, sidoo kalena ay burburiyeen deyrkii iyo waxyaabihii halkaasi laga dhisayay. Mongab ayaana haatan la soo warinayaa in fadeexad culus uu dhexda ka taagan yahay. sidoo kalena waxaa la sheegay in dacwadda dhulka Manishiibiyo ay gaartay madaxweynaha dalka ugu sareeyay ee Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana loo gudbiyay dhibaatadii ka dhacday halkaasi iyo sida ay ku dhacday in Xasan Sheekh uu bixiyo dhulkaasi. hase ahaatee waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuusan waxba ka ogeyn bixinta dhulkaasi Manishiibiyo, iyada oona la tilmaamay in si gaar ah arintan ay u qusayso gudoomiye Mongab oo isagu ganacsatada ka iibiyay dhulkaas, haatanna isku dayaya in uu mar kale uu sameeyo sidii uu dhulkaasi uu ganacsatada ugu banayn lahaa. waliba waxaa la tilmaamay in uu doonayo in markan uu adeegsado ciidamo si uu markaa dhulkaasi isugu dayo. hase ahaatee weli waxaa halkaasi taagan qabiilkii ugu horeeyay oo cagaf qaatay, isla markaana burburiyey dhul ganacsato laga iibiyey, waana markii ugu horeysay oo dhacdadaasi lasoo wariyo. hase ahaatee waxyaabaha kale ee xusida mudan waxaa ka mid ah in weli markaasi goobaha lagu sheekeysanayo sida reer Xarar Yaale ay isaga kiciyeen ganacsatadaasi, waxaana ay ku sheekeysanayaan odayaasha iyo dadka kale ee arrimaha siyaasadda falanqeeya oo lagu ammaanaya beesha Mursade sidii ay markaasi uga horyimaadeen dhulboobkii xooganaa ee magaalada Muqdisho ka horyimid ee magaalada Muqdisho ka socday. waxaana la sheegay in tani ay tahay waxa kaliya ee loo baahnaa inay sameeyaan qabaa'ilada kale, iyadoo la tilmaamay in beeshu hadda ay tahay qabiilka kaliya ee ka horyimid dhulboobka, isla markaana cagaf inta soo kireystay dib ula soo wareegay dhulkii xooga looga qabsaday. marka laga soo tago in weli xiisadaasi ay taagan tahay, dhulka Xarar Yaale oo ahaa dhul markaasi la sheegay in ay leeyihiin dad ka soo jeeda beesha Mursade oo shaqsi ahaan iyo dad ahaanba dhulkaasi loo leeyahay, lama oga ilaa iyo haatan tallaabada uu qaadi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. hase ahaatee waxaa markaasi hortaalla eedda culus iyo sidoo kale sida Mongab uu u fadeexaynayo oo uu markaasi u fashilanayo dhulkii dadka laga kicinayay. laba midood ayaana haatan Xasan Sheekh Maxamuud hortaalla in uu iska daayo dhulkii uu dadka ka kicinayay iyo in uu isku furto Mongab oo uu markaasi xil ka qaado si loo xaliyo dhibaatadii ka dhalatay iyo ceebtii weyneed ee uu soo jiiday Mongab iyo fashilinta xoogan ee uu ku waday qabaa'ilada kale ee magaalada Muqdisho dega. marka laga soo tago beesha madaxweynaha ayaa haatan waxaa si aad ah iyagana markaasi la sheegay in ay u seexdeen si gaar ah beelaha ka mid ah Habargidir oo Tarabuunka iyo meelo kale oo muhiima laga kiciyey. sidoo kalena haatan burburintu ay ka socoto weli dhankaas iyo degmada Hiliwaa, gaar ahaan suuqa xoolaha, halkaas uu burburin xoogan ay haatan ka soconayso, taas oo la sheegay in aysan jirin cid ilaa iyo haatan ka falcelisay marka laga soo tago reer Xarar Yaale oo iyagu ka horyimid dhulboobka, isla markaana dib u soo ceshaday dhulkii ganacsatadu ay sida xooga ah kaga qaateen.